وفدي وجميل يوسيهاياها وزير كوحغانكا وزارة قاديد كا يدوليست هودا حكومة فدرال كا صوماليا حرسي روبلي وكميديا هاي مارياها يدى دوليست رايد كا صوماليا أحمد معلن حسن أيا يميد مغالدو سمريا بعاصمة دقال مدوك وفدي كانو كسعودي دولة صوماليا أيا سو غارسي غلبا لوغو تلقالي هرمرين تاقرون كا ديارة ها وغاس نور هاي مغالدو سمريا سيكور لوغو قادو أديكدا غرومدا أدالكا sidoo kale waxaa qayb ka ah shaqaalaha loo toobaray howl maalmeedyada garoonka kuwaas oo kor u qaadi doona adeegyada looga baahan yahay waxaana masuuliyiinta ay sheegeen in guud ahaan la xoojinayo adeegyada garoomada agaasimaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Ahmed Macalli Xasan oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyad weyn ay u leeyahay qalabkan iyo sidoo kale shaqaalaha la toobaray ee lagu wareejiyay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada galmudug in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb marka arinta anagoo ka jawaabayna ayaan maanta waxaan imaanay magaalada madaxda galmudug ee Dhuusamareeb masha Allah si nabada gula ayay noogu dhacday waxaan mudane wasiir maanta kugu wareejinaynaa wiilashii dhalinyarada ahayd ee markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya loo tababaro shaqaalaha gadayuradaha gobolada dalka Soomaaliya marka dhalinyaradii loo soo tababaray maamulka galmudug ayaan wasiir maanta kugu wareejinaynaa iyo qalabkii lagu hagayay diyuradaha wiilashani muhiimad gaar ah ayay leeyihiin normally marka adeega hagista diyuuradaha la leeyahay afar qaybood ay u kala baxaa qayb kastaana wuxuu u baahan lahayd 10 shaqaale iyo in ka badan laakiin waqtiga oo aan noo saamixin iyo baahida jirta oo xad dhaafa ayaa hay'addu waxay go'aansatay in afar shanta wiil la soo loo tababaro oo la baro dhammaan qaybihi afarta section ahayd ee hagista diyuuradaha marka wiil kasta wuxuu yaqaanaa meteorology oo cimilada ah hagista diyuuradaha oo air traffic ah aeronautical information services oo ah qaybta flight planka in pilotka ka buuxinaya iyo oo loo adeegsado in case ay diyuuradu dhacdo macluumaadkii loo adeegsan lahaa iyo qaybta loo yaqaan CNS ka oo ah engineering ka raadiyasha haday ka xumaadaan si ay u sameeystaan u cilad baxsadaan ilaa xad marka afartii qaybood bay u tabar yihiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada galmudug Cabdirisaaq Maxamed Maxmuud Diblaawe ayaa u mahad celiyay masuuliyiinta agabkan soo gaarsiiyay ku soo dhawaaw galmudug aad iyo aad ugu mahadsan tahay qalabkii aan noo keenteen waa in kala wareegnay baahi badan loo qabay waxaa kaloo ardaydan la soo tababaray oo aan rajaynayno inay dhawaan ka howlgalaan dhammaan galmudug elaboradeeda waan kala wareegnay codsigeenii ayuu daba socday in ay garoomadeenni ay noqdaan garoomo markaaseeto si fiican ula shaqeeyo maxaa la dhahay dowladdii dhexe aad iyo aad ugu mahadsan tihiin waxaana rajaynaynaa baahideen way ka badan tahay intaan maalin beher baa la gaaraa waxaan rajaynaynaa in qaybaha kaleeto oo baahideenana aan dhawaan insha Allah ta'ala ay noo dhammaan doonto ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waan in kala wareegnay si farxad leh kala wareegnay waa mahadsantihiin ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Xirsi Roble waxaana uu sheegay ahmiyadda agabkani uu u leeyahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee galmudug adinkana waxaa la idin ka rabaa in baahidiina marba wixii laga jawaabi karo waa la idin kaga soo jawaabayaahay aad si wanaagsan qaybtiina u qaadataan oo iskutashi waxa la yiraahdo waxyaalaha idinka dhiman aad qayb uga qaadataan qorshaha waxaa noogu jira dhow in airport ka tower loo sameeyo sida daraadeed anagu qaybta dawladda dhexe ee leedahay waa qaadanaynaa laakiin dawlad goboleedka galmudug waxaa looga baahan yahay qaybta inta ugu muhiimsan in ayaga qaataan sababtoo ah waxa weeye waa maamula meesha ka jira dawladda ka jirta gacmaha inaan tallaabataan dhahdaan dawladda dhexe wax ka suweynaa waxba ku socon mayaan marka adinku wax qabsataan ayaa dawladda dhexana idin kaabaysa oo wax idin kugu daraysaa wixiina annaga gaar ahaan ka wasaaradda gaadiidka ahaan ee dawladda federaalka waxaan diyaar u nahay inaan mar walba baahidiina aan ka jawaabno sida wada ogsoon tihiin dhalinyaradan wax la soo baray heerka aqoonta ugu dambeeya la soo baray meeshan waxay ka shaqeyn doonaan muddo kooban kadibna tababar dibadda loo diri doonaa ayaga kuwa kalena waa idinkugu soo bedeli doonaa haddii alla idmo
هذا هو حال صدنا القبيرة ومدة صدنا سنة كله أما أهبا كشقينا أي ربو هذا أعلمي أكسو كلا شقي يدي بدها كاس أو أي تهي وجيدي ديسو إنه والله صعدو لأن يرده وحلا صبري شغدي الله صبري حرفت دي سيدا يقول شقينا أيان ويوتها بقلنا أيان سيدا درادد مر لبعض وحن نكلم هذين الناس ولو أنت قروح بضان ونسولو ويسين وقدام بين مسؤولين تأي واحد قرون كديار ذاها مجلة ضد سمر ربا كذا جحدين تأور كهجست ديار ذاها محمد عبدولي تاحو دلسن تي في لوسمر ربا